shirkadda Tayo oo ka howlgasha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay magaaladaasi ku soo bandhigtay maanta barnaamij shaqo abuur ah, taasi oo ay ku sheegeen in qof walba oo shaqo doona uu tagi karo isla markaasina uu ka heli karo shaqooyinka uu rabo, iyadoo u fududaynaysa inay ka helaan hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga aba qof walba oo shaqo doonaya. Ayaan aragsan oo Kismaayo ku sugan ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay isla Kismaayo. Nigani shaqo ay soo agaasintay shirkadda Tayacom ayuu joodkiisa ahaa in shaqo loo raadiyo dadka shaqo doonka ah, iyadoo uu ahaa mid isku xiri doona shaqa hayaha iyo shaqa raadiyaha, waxaana la filayaa inuu socon doono muddo 2 maalmood. Munaasabadan furitaanka bandhiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka 2aad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, xubna ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Dhalinta waxbartay ee shaqo doonka ah ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isdiiwaangelinayay, iyadoo qof walba uu codsanayo nooca shaqo ee uu aqoontiisa leeyahay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiweli oo ahaa madaxa shirkadda Tayacom ee soo agaasintay mashruucani bandhigga shaqo. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey bandhiggani iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay dhalinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Kismaayo mudane Ibraahin Maxamed Yuusuf Timajilic oo isna dhankiisa munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani uu ahaa barnaamij ay u baahnaayeen dhalinyarada waxbaratay ee reer Jubbaland. Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Jubbaland mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane Shukri Weyre Kaahiye, iyo wadada iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Awliba. Kadib runtii barnaamijkani waa barnaamij aad qaali u ah, waxa weeye in la helo shaqo human resource inaad haysato inaad ogaataan loo baahanyahay. Markaad haysato bini aadam, waxaad heli kartaa inaad barnaamijkii uu ku shaqayn lahaa inaad abuurto dad laawe yaa habaara, laakiin xoolo dad baa keena, hantida dadka abuura, laakiin dadka hantidu way bishaa. Hanti in la abuuro waxaa ka horreeya inaad dad hesho. Marka inagu maanta dadkii baynu haysanaa, dadkii marka qaabkaynu u isticmaali lahayn farsamooyinkoodii, cilmigoodii, iskuulka ahaa oo dunawiga iyo kii diiniga ahaa iyo kii gacanta ahaa intaba inaynu isticmaalno iyo qaabkaynu u isticmaali lahayn oo laynoo sahlay baan runtii biyaadalkeenna hadda maanta ka hirgalay. Mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan runtii Tayacom maanta ayaa si gaar ah ugu mahadcelinaynaa. Dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay oo bandhigani daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo arrintani ku tilmaamay in ay tahay tillaabo horay loo qaaday. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay waa laga sheekeeyey, waa la caddeeyey, waa shaqo abuuris. Shaqo abuuristana waxaad moodaa in maanta la soo bandhigay, maanta furantay biri waa socotaa. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto barnaamijka maanta la daahfuray oo ah carwada shaqo abuurista la daahfuray, waa inagu cusub yahay laakiin faa'iido badan buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ilaahayga boqorka ah ee sukaayo keenay nafteena qaaliga gacantiisa ku jirto. Tan labaad inaan u mahad celiyo in alintii kasoo shaqaysay, soo qaban qaabisay, soo dhowaan adeegtay
barnaamijkan oo igu horeeyaan shirkadan oo Tayo Job gacanta iga geysatay rugta ganacsiga Jubaland JCC shirkadaha gaarka loo leeyahay dhammaan intii gacan geysatay oo mahad celinaya barnaamijka faa'iido badan buu leeyahay faa'iido uu leeyahayna waana wada muuqataa bandhigani shaqo ee maanta ka daahfurmay Kismaayo ayaa ku soo beegmayo xilli dhowaan magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay bandhigga buugaagta oo ay ka soo qayb galeen abwaano hal abuuro iyo qorayaal Soomaaliyeed ayaan Ismaaciil Africa Cable TV Kismaayo.